xukuumadda Roble hoggaamiyo iyo guddiga FIB arrinta doorashooyinka oo ay wadaan aad iyo aad aan u soo dhoweynayna, waan ku garab taagan, sidoo kale hadlahayna uu garab taagan. Waxaad mooddaa haddii taa loo daayo waqti gaaban in wax ku dhammaanayaan barnaamijkan dhabana wuxuu ku dhammaan karaa in doorasho la helo. Arrintaas marka raggaa ka soo horjeeda way isla ognahay. Lix sano ayuuna haystaa oo xoog lagu haystaa ilaa raalli kama ihin anagii. Waxaadan raalli ka ahayn waa xoog. Lix sano ayaa ina farmaajaan la haystaa oo madaxtooyada loo fadhiyaa. Waxa ay Soomaali way qoratana waxay ahayd afar sano in la kala wareego. Sanadkii lixaad hadda ku jira. Hadday suuragal u noqon ilaa toban inuu gaaro raba. Haddaana ka fujin anagu haddii waa iska joogaya asagu. Waa kaas mishinno iyo dhibaatooyin iyo waa ka arradii ka wada. Ree wasaaraha la dilaa waa la qarxin rabaa, baabuuraa la soo dhigay, arada waata waxaas loo ka yeeriyey. Ree wasaaruhu waa ninka kaliya oo isha iska saaray. Waxaa kaloo maqlay Ruud Beelmaa waxay tahay 461 hawiya ku isugu jirta. Naayadana asheeshin loo qorana waa magaalada taalla. Oo dadka xigaana la yiraahdo leey shabaab la yiraahdo. Arrintaasna way jirtaa. Waxaan rabnaa marka waxa ay wadaan ee maafiyada farmaajo hoggaamiyo. Waa ka soo horjeedna. Waa ka soo horjeedna. Mar qaadanayna. Wax macquul u ahna maahan. Inuu la sakaayi haystana ma ogolin. Waxyaabaha galabta loo tashaa labada qodob wey. Waxaan rabnaa marka hawiye meel wax ka haystaan. War hawiye. Waxay wuri yaa gariir inkaar gabsasa u duceeyay. War hawiye goorba ku naa loo doonaa. Oo ku kifaaxi doonaa. Xukunka inta ku fariisto goorba ku kifaaxaya. ma siyaasad xuban nagu jirto siyaasiyiintiina siyaasad xuban ku jirtaa ma bahalka la yiraahdo xaasidnimo anagu isku xaasidayna war xaggee wax u wadnaa war ilaahay inta ka baqno dad qaraabahaana adduunka xoog waa la isku xukumaa xoolana waa la isku xukumaa tirana waa la isku xukumaa saddexdiiba waa yaaliin wax nagu ma xukumi karno waa taasaa nagula gelay xaggee wax naga haystaan bal hawiyow inaa iswarsato oo arrintaa la iska warayso naayadana waa soo jeedinaya waxaan rabaa hadalka inaan badiyo ma rabee waxaan rabaa hawiyo xaasidnimo ku jirta waxaa la yiri xilligii Nabi Muuse nin reer Masar ahaayo oo xaabada magaalada garab ku keeni jiray xaabada baa isoo guri jiray ayaa Nabi Muuse u tagay waxa uu dhahay ilaahay igu tag waa daalay Nabi Muuse calayhi salaam alla ugu tag waxaa lagu soo yiri ninka dariska la ah oo dameerka ku shaqeysta oo dameerka ka jiray ha u duceeyo asalada dameerka u raysanaya kana asagaa farid alla u furaya ugu ducay maayuu hawiye waxaan u maleeyay inuu halkaas joogo waxaa kaloo taagan afar nin oo wada dhalatay ayaa aan soo arooray waxay wataan nin barati iyo haanow awleey nin bakinkasa hantisi oo dhagax u rartay markaas ceelka waxay la yimaadeen afar haanood afar dhagax iyo afar rati ayaa ceelka la tagay colbaa qabtay nin baa yiri wax la dilo ma lahayn naga daayi kuwaan waxa uu yiri markay baxeen amaaduli waxa uu yiri waxay bulshada barayaana ka xun yaa la laay saas lagu laay hadda miyaa ka duwana 20 iyo dhowr rimaha hawiyaha hadda musharaxayna ninba afar ilmo adeeradiisa iyo afar saaxiibo wataa ninba meel oo la taagan yahay afar oo meel la taagan yahay intaa sunnimaad madaxweynaha aan wada yeelanno oo aan nin ka dhigano ma yeeli karaan annagayna matalaane inta u yeerno annagaa idin ka yeeli mayno waa idin qortuurayna annaguna ma dhihi karno waa ku sheegayna waxaad ogeyd bagaati meelaha hawiyaha sharaxday meelaha hawiyaha bagaati sharaxday sodon ay sharaxday waxaan rabaa marka walaalayaal waxaan meesha u hadlaynaa waxaad ogtaa ma kuu sheega wey waa waxaad ogtiin waxaan rabaa waxaan mar kale ka taxsiyeynayaa dhibaatadii halkeys ka dhacday suuqa waahayn kuwa wax ku deeqana waa umahad celinaynaa laakiin kuma fila hawiye wixii laga sugayo nimankaas walaalahaadii ka sugayeen waxaasi wax u dhubinna ma marka hawiye arrintan wax ka qabto waxaan soo jeedinayaa maalinkaas hawiye waa shiraa wasa kala tagaa wixii lagu shidi looma qabto waxaan rabaa galabta laba guddi in meesha laga qabto guddi maxalada hadda taagan kasoo tala bixiye iyo guddi danta dambe ee hawiye bal meesha u socda kasoo tala bixiye labada guddi in la qabtana waa soo jeedinayaa
مودان قلانجو ستايل يمليون يو كونكا موداني يمحن كالتيرة مقاراها مهسان ايو ميت كان وحوغينو دانتوا مهوراني مودان قلانجو ستايل آن معني يي ايقا كوبي موغات شاكتا مودان قلانجو ستايل ما انكا ايقا دومي مودان قلانجو ستايل دروي يموغلي نظر كيسونا موغدو منت انانتي حيرتا هدي موغدل لقيو افكيدا كموغبا وروح بعداني داي qayawayni daay argabartan lo gedan darkas wa kumrukta qalanjo style mudan weeyo mudan mar hadii ubadkaagu maanta ku ciidayaan farxad bay milkiyeen ma anka deeqay malee leeli akumirsada darka ciida sanadkan ee mudan qalanjo style waa dar isku darsaday qurux iyo tayo waana darka ugu bilicda iyo nuurka badan darka gabdhaha ciida sanadkan mudan qalanjo style waxa uu ka kooban yahay saako isjalaa hijaab nuur ala nuura boorso qurux badan iyo taajka u baxa ee qaataan qoyska boqortooyada waliba wuu ifayaa darka mudan qalanjo style waxa aad ka helaysaa goob kasta oo lagu iibiyo dhar ama ugu hagaag abceed group ama la xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda